Dhirtu waxay ka mid tahay kheyraadka Rabbi uu ku manaystay dadka iyo noolaha kale, waxayna u leeyihiin manaafacaad kala duwan oo la wada garanayo. Balse marka laga yimaado manaafacaadkaasi, waxaa jira faa'iidooyin muhiim ah oo ay dhirtu leedahay, kuwaasi oo nolosha u baahan tahay. Dr. Aamina Kuulow Sayid, ahna samafale, ayaa 2018 waxa ay beertay dhir aad u tiro badan, taas oo ku beertay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaa iminka laga joogaa muddo 4 sano ku dhowaad, waxayna ka warbixisay sababta ku kaliftay dhirta inay beerto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana marti waxaa inoo ah Dr. Aamina Kuulow oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Baraawe, ahna samafale dhanka dhirta ay aad si fiican wax ugu taqaano. Ugu horreyn channelka ku soo dhawow Dr. Masha Allah. Waa dhawahay, aad baan u dhawahay Maxamed Qadar. Dr. bal waxay nooga warantaa geedaha la talaalay, goormee la talaalay marka geedahan? Geedahan wallaahi haddaan kaaga hadlo waxaan soo geliyay dadaal badan, juhdi badan, waqtiyo badan ayaan soo geliyay. Alxamdulillaah, maanta waxaan ku faraxsanahay miro dhalkii inaan gacanta ku hayo. Geedihii aan beeray sanadkii 2018 geedihii aan beeray maanta waa kuwa la harsanayo aad u jeediin. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Geedahan haddii aan kaaga waramo waxay ahaayeen geedo aad u tiro badan, waxaana ku beeray magaalada Baraawe oo dhan. Xaafad aan ku beerin male, xaafadaha oo dhan ayaan ku beeray. Marka geedihii waxay noqdeen qaarna way baxeen, qaarna ma aysan bixin, laakiin waxaa badan intii baxday ayaa badan. waayahay marka inta geedaha aad talaaleysay wax caqabado ah aad kala kulantay ma jiraan? maya maasha Allah. Geedaha intaan beerayay guri allaala gurigi aan tago waa laygu soo dhaweynayay, dadweynaha qoysaska aad ay ugu soo dhaweynayeen. maantana miro dhalkoodii way haystaan. geedihii waxay u badnaayeen aan beeray liinta, liin macaanta, bambeelmada, liin dhanaanta, hadduu ilaahay ku roon yahay tufaax, canuuni, adiga qudaarta iyo geedaha harsiga leh, harsiga qabow sida geedkan mooganaha ah, geed talaalka. geedo badan ayaan beeray oo isugu jiraan geedo nacfi leh iyo geedo harsi. labaduba waa nacfi, geedkii la cunaayana waa geedo nacfi leh, kuwan kale oo la harsanayana waa kuwaas maanta dadkii way ku harsanayaan. waa sidaa aragtay. waayahay Dr. su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. marka loo eego dhirta maadaama aad sheegtay inta badan ay soo baxday, haddana ay jiraan dad qaar aysan ka warqabin dhirta faa'iidada ay leedahay, bal dhirta faa'iidada ay leedahay bal inoo faahfaahi Dr. wallaahi dhirta faa'iido badan ayay leedahay. geedaha siiba markii deegaanka lagu abuuro geedo badan waxaa imaanaya faa'iidooyin badan sida roobka oo kale. geeduhu meesha ay ku badan yihiin roobku waa soo jiitaa. sida dhinaca kalena sida aayaadka ilaahay uu noo sheegay in geeduhu ay faa'iido badan ay leeyihiin. geedku waa noole, ilaahay bay u soo juudaan. aayad quraan buu ilaahay ku sheegay in geeduhu ay sujuudaan xataa. marka dadka geedaha ku takhasusay dhirta geedaha beero faa'iido adduun iyo faa'iido aakhiraba waa ay haystaan. geedahaasna waxa waaye ajar iyo xasanaad ayaa u socdo. geedkan maanta aragtay oo la harsanayo qabowga badan, dad ayaa juhdi geliyay, dad ayaa dhaqaalo ku bixiyay, dad ayaa u orday, dad ayaa u istaagay, dad ayaa dhaxda u xirtay. waa u beeray. geedihii gurigeyga ayaa ku barbaarin jiray. ayagoo waxaa la ii keeni jiray marna ayagoo xoogaa waaweyn ah, waa soo gadan jirnay, waa soo iibsan jirnay. qaarna aniga ayaa beeri jirayba, sida ciidda ayaa ii taalo oo caro dhoweyd ah, carada madow, gurigeyga ayaa ku beeri jiray. markay xoogaa ay soo barbaaraan ay soo baxaanna biyo ayaa la siiyaa geedaha, waa la dhaqaaleeyaa, waa la soo barbaariyaa. markay xoogaa soo weynaadaanna qoysaska ayaa u qaybi jirnay. dadaalkaasna waxaa igala qayb qaatay muxsiniin, walaalaha muxsiniinta ah oo qurbaha joogo, dalka iyo dibadda ay joogaan. qaarna dibadda ay joogaan walaalahaas, qaarna dalka ay ila joogaan oo dhaxda ii xirtay ila istaagay inaan ku beero deegaankan Baraawe
geedahaas inaan ku beero dad ayaa igala qayb qaatay dadkaasna waxaan leeyahay fi dunya wal aakhira jannatu a'laa guulaysta ayaan leeyahay ugu dambeyn marka su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay dadka oo dhirta inta badan gura ama dhibaateeya ama aysan daryeelin maxaad baaq u jeedin lahayd wallaahi waxaan u jeedinaa dadka dhirta gura geedka horta waa noole ilaahay wuu la xisaabtamaa qofka geedka isagoo nool oo baxaya jaro xisaabtan waa xaggi alle annagana deegaan ahaan nooma haboona nooma fiicno dadkaasna waxaan u jeedin lahaa inay geedaha barbaariyaan haddii ay arkaan geed kuraay inay sii barbaariyaan ay biyo ku shubaan ay dhaqaaleeyaan si qofka wadada maraya jidka maraya xataa uu ugu harsado ajir ayaa ugu socdo hadduu gurigiis ku yaalana ajira u socdo oo qofkii u imaado ayaa ku harsanaayo ilmihiisa ku harsanaayo geedka inaan marnaba la jarin geedaha waxtar kale in aan la jarin geedaha oo dhibka keenaya sida qodaxda oo tiitiimankii waxaas in la nadiifiyo laakiin geedaha oo waxtar kale in la jaro ma ahan waayahay doctoreso aadaa u mahadsan tahay okay taangiisa adigaa mudan sida ku cad cilmiga sayniska iyo tacliinta koonka geedaha waa kuwo neefta laga qaato ama maadada oksijiinka taas oo laga maarmaan u ah nolosha qofka iyadoo geedaha ay ku hortagaan nabad guurka dhulka waxayna gabaad nooga yihiin dabaylaha xooggan sidoo kale meelaha geedaha ay ku badan yihiin waa goobaha roobka uu u badan yahay iyadoo geedaha lagu tilmaami karaa firaashka dhulka waa bilic iyo qurux eebba weyne ku galaday ummadda